waa qurux badan kelmadaheena inaan isdhegaysanno waxaan u soo jeednaa oo waqtigu ma aha ina kuma ballaadhna wax adagna ina kuma aha farxadda jirta awgeed inaynu daqiiqada fadhinay ayaa loo malaynayaa sidaa darteed inta aynu wada hadlayno aana isu dulqaadanno aana yaynaan u ekaan dad xafladda ku caajisay yaynaan u ekaan sacabkeenna iyo moraalkeenna iyo qaabkeennu ha u muuqdo mid xafladdan sidii loo soo abaabulay oo aynu u soo camirnay u danaynaya waxaan sheegayaa run ahaantii markaan eegno soomaalida ay dhegaysanaysa iyo xildhibaanada la rabo codkooda inay bixiyaan madaxweynaha Puntland haddana ah musharaxa Soomaaliya ee madaxweynaha waxaan u sheegaynaa oo aan rabaa inaan sheego waxaan ognahay oo annagana soo martay iyaguna aan rabno inaan ogeysiino musharaxiintu markii la tartamayo hore wuu soo tartamay Puntland buu tartamay markii la tartamayay gobollada oo dhan buu soo maray musharaxiinta marka ay hadlayaan oo rabaan in madaxweyne loo doorto wax badan oo aanay qabanayn bay sheegaan laakiin isagu wixii waxaan xusuusannahay uu sheegay waa ka rumeeyey waxay idiin muuqanaysa markaa markuu Puntland ka rumeeyey oo aan qirayno caawa kelmadihii saddex kelmadood baan ka xusuusno ka soo qaadanayaa laakiin wax badan bay ahaayeen saddexdaa kelmadood waxay ahaayeen in uu dalka ku dhaqayo maamul dowladnimo siyaasaddiisu inay noqonayso ee aynu ogeyn hore in qabaayil iyo odayaal iyo qaabkii loo yeedhi jiray in dowladnimo uu ku dhaqayo kow qodobka labaad in shaqaalaha Puntland inuu helayo mushaharkiisa bil kasta marka ay dhammaato labadeeda ilaa saddexdeeda waa ogeydeen waxaanu lahayn tii ka horreysay 18 bilood annagoo leh yaa la kala bedelay dabadeedna bishii ugu horreysay ballantiisii wuu oofiyey ilaa haddana shaqaala lacag la oo sheeganaya inay bil leeyihiin ma jirto waxaa ku muuqata ballanta uu gelayo inay siday tahay u muuqanayso wuxuu sheegay maalintaa in uu gaarsiinayo waddanka markuu saa u qabsaday inuu qof iyo cod gaarsiinayo waana bilaabatay oo waa ognahay oo markaanti baynu ognahay oo cid walba waa ogtahay wataa saddexdaa magaalo ugu horreysa uu hadda marinayo maadaama markaanu markaantiga u kacayno waxaan u dareensiinayaa xildhibaanada iyo cid kasta oo Soomaaliya waxa uu u sheego in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dhabayn doono ee aanay ahayn inuu jaranjarada kaga gudbayo beenna u sheegayo waxa siyaasiyiinta kale sheegayso wax ka duwan oo runa inuu sheegayo Soomaaliya marka waxaa dhaqaa nin run yaqaan oo rabbi yaqaan oo rag yaqaan Soomaaliya waxay u baahan tahay nimaan been sheegin oo been jaranjarada kaga gudbin oo waxa uu qabanayo ay dhab tahay oo hore u sii sheega oo la garanayo oo la tijaabiyey waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa la yidhi wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku darta Puntland marka aad aragtaan maanta meeshay marayso waxaad dareemaysaan Soomaaliyana meeshu gaarsiin karo oo aanu warbixinteeda hadda bixinayno ama la ogyahay meel kasta caawo dhan wixii laga waramayey qodobadii anigu aan la taaban unbaa rabaa ee ma rabo qodobo cid kale intay tiri aan dib ugu noqdo waa wax jira gobollada deriskeenala ah iyo qaabkeedii iyo sida looga waramayey iyo sida galbeed oo Hargeysa
iyo koonfur labada dhinac siduu u dhaqaajiyay ee saaxiib ula noqday ee ula heshiiyeen wax runa weeye sa markay tahay waxaan leenahay maalin ba Soomaaliya heel u baahan tahay waa maalinta 15ka codka lagu kala baxayo maalinta xildhibaanada xildhibaanada waxaan leenahay maalinta ha u heeliyeen dalka ha u heeliyeen dadka ha u heeliyeen ummada Soomaaliyeed ha u heeliyeen oo ha u doorteen cidda waxay ku ballanto laga helayo waa Saciid Cabdullaahi Deniye Soomaaliya waxaan leeyahay guul Soomaaliya guul bullaan guul Saciid Cabdullaahi Deniye guul guul ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank